calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gumeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Soomaan iyo qaarijin isbarbar socdo oo laga soo sheegayo magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay dad caan ah oo loo adeegsaday suntaasi ayaa la sheegaya ila xog ogaal ah ayaa sheegaya in bilihii la soo dhaafay dalka Soomaaliya soo gaartay sun qatar ah oo sirdoonada halista ay isticmaalaan taas oo lagu magacaabo resin sunta ayaa la sheegay in loo isticmaali karo hab kala duwan sida in lagu duro qofka cuntada loogu daro iyo waliba in la ursiyo qofka iyadoo sida barafoonka loo adeegsanayo xogo soo baxaya ayaa muujinaya in la sumeeyay mas'uuliyiin uu ka mid yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Aadan Oome iyo rag kale oo caan ahay waxaa ku jira ayaa la leeyahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed sidoo kale nin lagu magacaabo Daahir iyo caalimkii weyda ee Sheikh Nuur Baaruud Gurxan waxaana xogtu sheegaysaa in uu ka dambeeyay Cabdullaahi Dheere taliyaha dabagalka oo aad ugu dhow taliyaha Nisa Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo dhanka kale taliyaha dabagalka ayaa la sheegayaa inuu beegsi gaar ah ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdullaahi Dheere ayaa ah nin aad awood u leh isla markaasina meel kasta lugta gashta loona xil saaray inuu dadka ka aragtida duwan qaarijiyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ninkaani oo qaraabo dhowl ah madaxweyne Farmaajo mas'uulkani ayaa lagu eedeeyay inuu bixiyay amarkii lagu weeraray hotel Maa'ida xilli ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore Sheikh Shariif Sheikh Axmed si ay ugu qayb galaan dibadbaxa nabadeed oo lagu waday in uu ka dhaco fagaaraha daljirka daasoon 19kii Febraayo ciidanka ilaalada ee taliyaha dabagalka ayaa la rumaysan yahay in ay isku dayeen in ay qaarijiyaan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horkacayay dibadbax nabadeed iyagoo si dirqi ah uga badbaaday rasaas oo da looga qaaday xilli ay marayeen waddada u dhexeysa kilomitir 4 iyo gegida diyaaradaha Aadan Cade taliyaha dabagalka ayaa la sheegay in uu u qaybiyay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ku dhawaad 40 bistoolad kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho xog hoose ayaa tilmaamaysa in raggaani beegsan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan midowga musharaxiinta iyo howlwadeenada ku agdhow kooxdaani la hubeeyay ayaa lagu soo warramayaa in loo diyaariyay baasaboorada waxaana loo ballan qaaday qofkii fuliya howlgalka loo diray in si toos ah loogu diri doono dalka isla markaasina la siin doono lacag ku filan dalkana uu ka bixi doono hay'adaha caalamka ahi ee ku sugan xalana ayaa la sheegayaa in la gaarsiiyay warqad cabasho ahi taas oo ka timid midowga musharaxiinta madaxda ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay halis ugu jiraan in la sumeeyo iyo in la qaarijiyo si kastaba ha ahaatee doraad waraaqad Facebook la wareejinaya ayaa caddaynaysa in raggaani bistooladaha loo qaybiyey ay gaarayaan ilaa 100 qofood isla markaasina loogu talagalay in ay qaarijiyaan qof kasta oo gacansaar leh mucaaradka isla markaasina xataa qofka bajaaj laha ah ee ku qaada qof abaabula banaanbaxa in la dilo asiga naftigiisa si kastaba ha ahaatee qorshahani oo halis ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaana la ogeyn sida looga hortagi karo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland oo Amisom kala hadlay sugidda amniga goobta doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka midowga Afrika Soomaali u qaabilsan Master Francisco madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal looga gaari karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan si ay doorasho wadar ogol ahay dalka ugu dhacdo iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta Amisom u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madalsan yahay dhowaan shirkani ayaa sidoo kale looga hadlay howlgalka ciidamada Amisom ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa dhinaca kale wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay tallaabadii ay shalay qaadeen ciidamada ammaanka si hayaha wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundube Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay tallaabadii ay qaadeen dowladda ee ay ciidamada ammaanka ku xireen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho Xasan Xundube ayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay dhibaatada ay u mareen wadooyinka ay xireen ciidamada dowladda taasi oo sheegay inay keentay madaxdii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay aaska qaran
xundube ayaa sheegay in dadaalka guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee soomaaliya uu alle u fududeeyey mas-uuliyadda laga sugayey oo dhowr qayb ahayd sida uu sheegay una kala qaybsaneed soo qaadista meydka janaasada iyo aaska loo sameeyey allah u naxariistay cali mahdi maxamed fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida meediya xog xasaasi ah midowga yurub oo hakiyey lacagtii uu tooska u sii jiray dowladda federaalk soomaaliya sabab la xiriira madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo oo la kari la'yahay midowga yurub ayaa hakiyey lacagtii tooska aheed ee uu ku bixin jiray miisaaniyadda dowladda federaalk soomaaliya sida uu qoray wargeyska caanka ah ee dhaqaalaha ka faallooda ee the economic lacagta tooska ah ee midowga yurub uu siiyo dowladda federaalk soomaaliya ayaa la bilaabay sannadii 2018-kii iyadoo wixii markaasi ka horreeyey la marsiin jiray hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada si ay soomaaliya ugu qarash gareeyaan hase yeeshee warbixinta uu maanta qoray wargeyskaasi ayaa shaaca ka qaaday in wixii ka dambeeyey bishii juun ee sannadkii tagay uu mar kale midowga yurub hakiyey miisaaniyadda sabab la xiriira walaacyo ku saabsan iskuday lagu xadayo doorashada soomaaliya warbixinta wargeyska ma bixin wax faahfaahin ahay intaasi dhaafsan hase yeeshee waxay madaxweynaha soomaaliya ee wakhtiga ka dhammaaday ku eedeeyeen in tan iyo markii uu xukunka qabtay uu isku dayey inuu awoodda xoojisto isaga oo dhinac u riixaya mucaaradka islamarkaasina u adeegsanaya ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee mishaarkooda bixiyaan midowga yurub arrintani ayuu wargeyska sheegay inay walaac ku abuurtay dalalka reer galbeedka ahi inta badan bixiya miisaaniyadda dowladda federaalk soomaaliya dowladda federaalk soomaaliya weli kama hadlin haddii ay jirto in miisaaniyadda midowga yurub la hakiyey hase yeeshee dabayaaqadii sannadkii tegay iyo horaantii sannadkani waxaa soo ifbaxayey dhowr kiis oo ku saabsan ciidamo iyo shaqaale rayid ahi oo aan mushaar qaadan taasi oo markii hore aan dhici jirin beesha caalamka oo ay ugu weyn yihiin midowga yurub iyo maraykanka ayaa hadda ku qasbaya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo inuu madaxweyne goboleedyada kula shiro xalane taasi oo uusan raalli ka ahayn waxaana muuqata in awoodda maaliyadeed ee ay soomaaliya ku leeyihiin ay u adeegsanayaan cadaadiska ay ku hayaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee tan iyo markii uu farmaajo xilka qabtay ayaa midowga yurub waxa ay dareemeen in farmaajo uu awood isku yeelayo islamarkaasina uu doonayo inuu xukunka keligiis iska sii joogo hase ahaatee iminka uu doorashadii diidan yahay lacagihii la siin jiray ayaa gebi ahaanba laga jartay si uu isku dhiibo dhinaca kale laba ka mid ah musharaxiinta soomaaliya oo turkiga uu xiriir dhow la leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan turki oo lagu magacaabo serhad ayaa sheegay in turkiga ay la macaamili karto musharax kasta oo noqdo madaxweynaha xiga ee soomaaliya marka uu dhammaado muranka ka taagan doorashada soomaaliya wuxuuna si gaar ahi u magacaabay laba ka mid ah musharaxiinta hadalka serhad oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka bulshada insamar ee magaalada istanbul ayaa yimid iyada oo maalmihii dhowaa la tuhmayey in turkiga ay si hoose ula shaqaynayaan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo oo ciidamada turkiga u tababaray ee gorgor iyo harmacad u adeegsada in lagu caburiyo mucaaradka hase yeeshee ninkani ayaa muujiyey in turkiga ay sidoo kale xiriir dhow la leedahay musharaxiin kale oo qaarkood saaxiibo dhowla ah qaar ka mid ah musharaxiinta waxay xiriir dhow oo taariikh ahay la leeyihiin turkiga tusaale madaxweynayaashii hore sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh maxamuud oo labaduba la sheegayey turkiga ayuu yidhi in ay saaxiib la yihiin waxaa u malaynayaa in turkiga ay awood u leedahay inay la shaqayso musharax kasta oo noqon doona madaxweynaha xiga ee dalka marka muranka doorashada uu dhammaado ayuu yidhi si kastaba serhad ayaa sheegay in siyaasadda turkiga ay ku wajahan tahay soomaaliya ay tahay mid diiradda lagu saaro horumarka dalka ee aan quseyn shakhsiyaad gaar ahi turkiga ayaa bishii tagtay walaac ka muujisay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay muranka doorashada soomaaliya waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay ugu baaqday dhammaan dhinacyada soomaalida inay ka fogaadaan tallaabooyinka horseedi kara rabshado dalka ka dhaca dhinaca kale golaha ammaanka oo shir deg deg ah ka yeelanaya arrimaha soomaaliya sida uu xaqiijiyey xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in ay
kulanka yeeshaan xaaladda Soomaaliya ee murugsan James Swam ergagaarka ah ee xogayaa guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in warbixinada ugu dambeeyay ee dadaalada qaramada midoobay u gudbiyay shirkaasi golaha amaanka ayaa xoog saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasiloon oo ay wada ogol yihiin madaxda federaalka iyo dowlad goboleedada oo gacmahooda ku saxiixay 17 September heshiiskaasi dhageystow ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid